بسم الله الرحمن الرحيم اولا waxaan halkan ka salaamayaa bulshada ku dhaqan degmada Buurama guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bacda salaan saaka waxaan doonayaa in aan message u soo gudbiyo xaafada Sheikh Cali Jawhar message kaas oo ku saabsan arrin beryahan dambaba ay aad uga cabanayeen oo ahayd wadada cheat contribution ahaayo xaafaduna ay keenaysay 130 dowladda hoosana ay bixinaysay 170 kaasoo hakad yar galay muddo oo aan ugu talagalnay inaan ka bixino qabkii sanadkii hore ee dhinkii habase ahaatee laba isbeddel oo dhacay awgeed qababkii ay u raaceen wixii intaa ka dambeeyayna qabkii hakad yar galay xagga dowladda awgeed taasoo wasiirka arrimaha gudaha uu qabkii uu qoondeeyay inuu ku bixiyo diiwaangelinta habase ahaatee degmada Buurama oo itaalkeedu aad u daran yahay oo ah degmooyinka ugu liita xagga dakhliga gargartan badan iyo cabashooyin badan oo gudbinay awgeed haddaba la soo ogolaaday sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshada ku dhaqan xaafada Sheikh Cali Jawhar waxaad naga fishaanba waxa weeye intaa wixii ka dambeysa inaan jidkii ka wada hawlgalno si toosa iyo si gaaraba waxaan u leeyahay saaka waxaan maqlayay cabashooyin kasoo gudbaya xaafada oo ay leeyihiin mudaharaado iyo waxyaabo noocaas ayaan ku bedelanaynaa qas iyo buuqii qalalaasi waxba ma keeno ayaan ku leeyahay waxaan nii qoondaynay waana nii qoondaynay sideedaas aan uga hawlgelaynaa waana nagu waajibinaan hawshaasi sideed u fulinaa saaka subaxa saaka aan joogno waxaan darnay xogayay wuxuu gelayaa qabkii barasaskiisii marka bulshada ku dhaqan xaafada Sheikh Cali Jawhar waxaan u sheegayaa in maalmaha soo socda wixii ay degmada ka filayeen ay ka helayaan hawshii ay rajaynayeenna ay sideeda ugu hirgelayso oo soconayso marka waxaan leeyahay waxaad ku helaysaan maalmo gudahood yana qas iyo buuq waxba ku bayeenna ku bedelin qas iyo buuqna waxba ma keenaan guddida xaafada gaar ahaan guddida u qaabilsan qaybta horumarinta waxaan leeyahay wada shaqaynteenii xafiisadu way nii furan yihiin waad iman kartaan bulshadiinana idinka ayaa qancin kara maadaama aanu u kala dhowna oo idinka bulshadii ku dhex jirtaan annaguna aanu kulley dushayniga joogno waxaan leenahay bulshada farrinta aad u gudbinaysaan waa inay noqoto mid ku waajiba oo ah in waxa iyagu xaqa u leeyihiin inay helaan dowladda wixii ku waajiba ay uga doonaan guud ahaan xaafadaha magaalada Buurama waxaan fariin farayaa inagoo ku jirna xilli roobaadkii in beryahan dambe waxoogaa xaggii qashinka uu yaro liito saal ajligeed markaa waxaan u sheegayaa in ay qashinka si qurux badan iskaga ururiyaan oo kambaniga u qaabilsan hawshaasi ay u diyaariyaan iyagoo ugu diyaarinaya guryahooga meelo gaara oo ka mid a si marka lasoo maro aan deyaynay u gelin waqtiga laga hawlgalo la isku ururiyo ee wixii u diyaarsan gaariga loo saaro waxaan leeyahay gaadiidka ka shaqeynaya ama kambaniga ka shaqeynaya xashiishkana in xaafadihii sidoodii u qaabeeyo oo xaafad kasta xilli cayiman iyo waqti cayiman uu ku simo ayaan isagana faraynaa waxaan leenahay bulsho waxa jirta ka dhex shaqeysa qashinkaasoo gaara oon weli ku xidhnayn kambaniga kuwaasi waxaan leeyahay meelaha aad qashinkaa geynaysaan u meel daya waxaa la geeyaa xaafado waxaa la geeyaa xaafad inta laga horqaado xaafad kale la geeyaa markaa waxaan leenahay qashinku meel buu leeyahay godka cidda geyn weyda iyada ka mas-uula meesha ay dhigtay annaga ganaaxbana ugu waajiba booyadaha qaada qashinka qoyaanka ah waxaan leenahay godka si toosaha loo geeyo waa xilli roobaadkii cudurro ayaa ina aafaynaya waxaan doonaynaa markaasi in aynu bulshadeenna u turanno oo wixii bannaanka la dhigaabo waa wax inaga inagu soo noqonaya in loogu halkii loogu talagalay la geeyaan iyagana farayaa aanu soo noqda xaafadda Sheikh Cali Jawhar waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan ayaa naga filaynaa guux iyo buuq iyo sawaxana waxba inooma soo wado reer Sheikh Cali Jawhar si guud iyo si gaarba waa xaafadda ugu horumarsan magaalada waa xaafada markaan soo galnay aanu waxqabadkii ugu horeeyay u geynay oo ahaa saldhig maadaama xaafadaas ayna saldhig lahayn wadadana second buu noo ahaa habase ahaatee wax anagu aanu keenay maahay waxa weeye isbedeladaas ay keeneen
مركز وين لسه طول قاطان لين هاي مملكين وايدن فنان طول قاطان وح بريل ما أنت لقى أمي بريل الحين أمي تري سمر بروح البكوي ما دانه هلا شو سمران لين هاي وحين تأكد دم بينا هلا شيء دوينا قلنا ما تانا يا رشاق رشاق على شغل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.